رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية محمد حسين روبلو أو ده فري هذا الجيدين تكراس قبل ذا بقوية الصومالية أي فري دمان حبناه وجود قد ورشوين كصومالي لان إن يقتان واجبات كود الله إد مضي لان كل رئيس الوزراء روبلو أو با قدري مامل قبل ذا ذلك يكون هرسيهين كراس قاري أقل كسرية برلمان كصومالية سيدا جبلان galmudug hirshabeela ay kuraas qaar ay ku harsan yihiin si loo dadajiyo doorashada gudoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya sal la socotiin gobolada weqooyi Soomaaliland waxay aan ku tahay doorasho hufnaan iyo cadaalad ah saadarteed indhaha ay shacabka Soomaaliyeed meel kasto ay joogan ayay idin ku hayaan marka waxaan rabaa inay noqoto doorasho lagu dayan karo taariikhda gasho dib loo soo xasuusto oo qof kasto meel kasto uu joogo ka hadlo cadaaladda iyo hufnaanteeda sidee ku dhacday odayaasha waxaan iyagana leeyahay waad ku mahadsan tihiin dadaalkiina kartidiina waxaan idinka rabaa cadaalad dhammaanteen cadaalad aanu deeqdo maanta Soomaali kaliya idinma eegaysa Alla subxaanahu wa tacaala ayaa idin eegaya marka waxa idin leeyahay awada qofkii hooyanaayo oo aqri u hooyanaay lama yaqaano cadaalada la idin ka rabaa waxaan kaloo rabaa inaan halkan baaq uga diro saaxiibaday dowlad goboleedyada oo aan rabo inaan u sheego inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan aqalka hoose sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo 8 kursi ee ku hartay dowlad goboleedyada 4 Jubaland labada galmudug iyo labada hirshabeelle sida ugu dhaqsiyaha badan ee aqalka sare inuu soo gudbiyaan una soo gabagabeeyaan sababtan taa u leeyahay wax kale ma ahan Soomaaliland aqalkeeda sare markuu dhamaado insha Allah waxaan rabaa taariikhda inay gasho in la isugu yeero dhammaan xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya si ay u sameystaan gudoonkoodii iyo nidaamkoodii saasna ay Soomaaliya u yeelato hay'addii ugu horreysay ee dastuuri ah dalkana uu yeesho madax lagu soo hagaago oo anigana ila xisaabtamo anigana la xisaabtamo dhanka kale Roobla ayaa soo hadal qaaday xaaladda guud ee amniga dalka oo sheegay inay hagaagsan tahay shacabka Soomaaliyeedna looga baahan yahay inay ka qayb qaataan sugidda amniga doorashooyinka dalka khilaafaadka yaryar ee jirana xal laga gaarayo haddana intaa ka gudbo xaaladda dalka alxamdulillaah maanta meel fiican ayuu marayaa doorashaan ku jirnaa carabiilka isugu dhow khilaafaad waa iska yimaadaan laakiin wax weyn ma ahan wax weyn yaa loo qaadanin wax kastoo waxaa ka muhiimsan xasiloonida dalka nabadgelyada wada noolaanshaha shacabka Soomaaliyeed waxaan farayaa inay ilaaliyaan xasiloonida cadowga shabaabna uusan ka faa'iidaysanin waxa tuhumada abuurayo ama qalqalka abuurayo ama escalationka sameynayo oo xagga siyaasadda ah wax weyn oo siyaasadda la isku hayo maba jirto Muna Cabdiraxmaan warbaahintii waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaagama baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channel-keena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.